بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كلمات wuxuu ku saabsan yahay importance of ocular history taking. Muhiimadda ay leedahay xog ururinta bukaanka indhaha. Xog ururinta wanaagsan had iyo goor waxay ku hogaaminaysaa baaritaan wanaagsan. Saas darteed inaan wax badan aan ka sheegno horta muhiimadda ay leedahay in mataqaanaa good history taking la suubiyo. Cashirkan waxaa wada diyaariyey محمد علي جرس، محمد عاول عبدي، عبد الرحيم حاجي داود، محمد عمر نور، iyo maxamed cabdulqaadir khaliif. Dhammaan waa uga wada mahad celinaynaa. Ugu horeyn aan qeexna bal xog ururinta ama history taking. Waa in xog laga helo bukaanka si loo helo baaritaan buuxa loona diyaariyo qorshaha ugu fiican ee qofka loo daweyn karo. Sidoo kalena waxaa la yidhi waxay fududeynaysaa in la ogaado 70% waxa uu bukaanka qabo. Marka xog ururinta had iyo goor waa in la helo macnaha baaritaan buuxa si loogu diyaariyo bukaanka qorshaha ugu fiican ee loo daweyn karo. Haddaba muhiimaddu ay leedahay xog ururinta maxaa waaye? Muhiimadda xog ka helidda bukaanka. Kow, waxaan ogaanaynaa meesha uu bukaanku ka cabanayo. Faa'iidada koowaad ama muhiimadda koowaad waxay tahay in la ogaado meesha uu bukaanku ka cabanayo. Tusaale, haddaan tusaale indhaha ka soo qaad haddii uu bukaanku ka cabanayo xagga aragtida dhow. Marka xog ka helidda bukaanku marka waxay kuu sahlaysaa inaad ogaato cudurka uu ka cabanayo ee keena inay lunto aragtida dhow. Waa muhiimadda koowaad. Labo, waxay kaa caawinay inaad ogaato in xaaladda bukaanku ay tahay mid fudud ama mid daran. Tusaale, bukaan waxaa ku imaaday ka cabanayo aragtida oo yaraatay oo keliya, iyo bukaan ka cabanayo xanuun isha ah oo daran iyo aragga oo si dhaqsi ah u lumay, sudden loss of vision. Haddaba marka xog ka helidda bukaanadan waxay ku fududeynaysaa inaad ogaato midka u baahan in si dhaqso ah loola tacaalo ee emergency case-ka iyo midka u baahan in si fudud loola tacaalo. Saddex, xog ka helidda bukaanka waxay kaa caawinay inaad ogaato nooca baaritaan aad u baahan tahay inaad ku qaaddo bukaanka. Tusaale ayadana bukaan ka cabanaya aan dhahno aragga oo yaraaday. Waxaad ogaan kartaa marka inuu u baahan yahay baaritaano sida visual acuity-ga oo laga qaado. Marka waxaad u baahanaysaa sida mataqaanaa visual acuity charts oo aad uga qaado araggii, iyo sidoo kale waxaad ogaanaysaa inaad u baahan tahay inaad autorefractometer aad ku suubiso. Waa visual acuity chartigi iyo autorefractometer. Sorry. Haddii marka sidoo kale uu bukaanku ka cabanaya ka soo qaad in isha uu uga jiro shay ama saxar, inuu shay isha dhexdiisa uga jiro hadduu ka cabanayo. Xog ka helidda bukaanku marka waxay kuu sahlaysaa inaad ogaato marka inuu u baahan yahay in lagu fiiriyo slit lamp qalabka la yiraahdo si loo ogaado haddii ishu ay wax uga jiraan iyo in kale. Slit lamp waa kana, autorefractometerna waa kana, sidoo kale chartiga waa kana. Marka qalabka nooca uu u baahan yahay in lagu baaro qofka haddii goor waxaa kusii sahlaya kuna fududeynaya inaad ka heshid qofka mataqaanaa xog history taking aad ku suubiso. Okay. Afar, waxay kaa caawinay inaad ogaato inaad awoodid daaweynta bukaanka ama inuu u baahan yahay inaad u gudbiso dhaqaatiir kale oo takhasus gaar u leh. Tusaale, haddii uu bukaanku ka cabanayo aan dhahno aragtida oo yaraatay, isla markaana uu kuu sheegay ka soo qaad inuu qabo sonkor ama dhiigkar diabetic ama hypertension inuu qabo. Marka xog ka helidda bukaanka aad xogta ka hesho waxay kuu fududeynaysaa marka aad intaad awooddo u qabsatay aad la tacaasho aragtidiisa kadib inaad u gudbisid ama aad u rafeer garaysid dhaqaatiirta khibradda gaarka u leh mataqaanaa cuduradaas.
number 5 xogeelada bukaanka waxay ka caawinayaan inaad ogaato cudurrada indhaha ee la kala dhaxlo iyo kuwa aan la kala dhaxlin waxaa la sheegay baaritaan usubiyey in 60% indha la'aanta ku dhacda carruurta meelaha blindnesska ku dhaca carruurta waxa ay ka dhaxlaan waalidkooda cudurrada ugu badan ee laga dhaxlo ee carruurtu ka dhaxlaan waalidiintooda waxaa ka mid ah congenital cataract congenital glaucoma retinal degenerations optic atrophy iyo eye malformations tusaale waa glaucomada waa tana cunug yaroo qaba cataractiga waa kana congenital cataract sidoo kale ocular malformations waa kana iyo cudurradan kale aan soo sheegnay marka 60% marka ciyaalka blindnesska ku dhaca waa mid ay ka dhaxlaan waalidiintooda sidoo kale waxaa la ogaaday 40% cudurrada weershanimada ama cawarnimada strabismus ama English terminology loo yaqaan squinting waxay noqdaan cudurro la kala dhaxlo 40% 40% ayaa noqdo weershanimada sidoo kale waxaa la ogaaday marka dadka waaweyn adultska cudurrada ay ka mid yihiin example sida glaucoma oo kale iyo age related macular degeneration oo kale dadka ay ku dhacdo waxa ayagana baaritaan lagu ogaaday in qaybo badan oo ka mid ah la kala dhaxlo marka cudurrada aan soo sheegnay xog ururinta ama xogeelada bukaanka waxay ku sahlaysaa inaad kala ogaato marka ood ka qiyaas qaadato cudurrada la kala dhaxlo iyo kuwa aan la kala dhaxlin cashirkan maanta waxaan uga hadlaynaa importance faa'iidooyinkaas oo keliya aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin